بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا ونكسن داودا قيمة ما هي قدرين مدن ميل والبوات جوكتان سورة وادة برامج كينا فلانقين تحقت عالمك تاريخ دو آفري تومك بيش جنو رسانت كلابك وآفري لباتن داودا شاقي ما هي نقم مدن برامج كيبتن قوضوا بدا اي ندير دكو ساري وحاكم من نقن دون كي او بقل مالين جرسدي iyo sidoo kale daawad barnaamijka waxaan idinugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada iyo duqeymaha hadda soconaya ciidamada israil oo jab xoogan la soo gaarsiiyey khirasho yaab leh oo ay sameeyeen miisaaniyada isral oo hoos u dhacday netanyahu iyo xubnihii kale ee kasoo jeeday xisbiyada kale oo markaan madaxa iskula jira qodobo badan ayaad daawad doontaan oo uun falastiinina kusaabsan esoo dhaaadaa haddii ad nagu cusubta waxaan ka codsanaya inaad nagu soo birto muqaalka shargr oo laagra sioo dad badan u gaaramahaad sanidaratqeybtosemtnguree barnaamijkaayn gudaglnaa kasaaraa boqolka maalmood ee dagaalka ka dhashay dhismayaasha burburay xarumaha cibaadada masaajida la burburiyey iskuulada la burburiyey isbitaalada waxaasoo dhan qeybaha dambe ayaadhiganna haseahaate waaanku hormaranaabal

iyo sidoo kale lixdan kun shan boqol laba iyo sideetan dhaawacah ciidamada israael waxay iyaguna ku dhawaaqeen in kun boqol iyo lix askari ay e, dhaawacmeen tan iyo markii uu bilowday howlgalka dhulka laba boqol iyo afartan ka mid dhaawacadaasi ay yihiin kuwa halisa ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in laba iyo toban qof oo isugu jirtaa saraakiil iyo askar ay ku dhaawacmeen dagaaladii da ka dhacay mariga gaz afar laatankii -la saace lasoo -sa -la -sa dhaafay inkastoo isral tirooyinka saxda ah ay qarinayso ama sida saxdaah aanay waba wa usheegeynin hadana waxaan ognahay asaaraha inuu intaas ka in badanyahay oo aaabtoaqofkusheege ayaa inka badankontaaskari e, looga dhaawacay kartaayseegeen dhawa iyn kun y qoktirakabadatay lk ra marwalba iyowarba reergalbeeda hoosay udhigaan kasaaraa dhanka ciidaa ka ral soo gaaray dhanka kalena wakaalada wararkaee routrs ayaa sheegtay in miisaaniyada qabyada ah ee isral ay muujinayso in dagaalka gaz uu horseeday hoos udhacakobaca dhaqaalaa esanadkan adhiba boqolkiiba wakaalad waasheegtayin qabyoqoraalka miisaniyada iral oo dib loo eegay uu muujiyay koror ku yimid boqolkiiba waxsoosaarka guud ee gudaha oo gaaay dhib boqolkiba wmuujindagaaabiha adeaad sii soconaya iral insaameyn weyn uu ku yeesay islamarkaana sidoo kale a ugu darsantay arinta kusaabsan ee هول جلالة حوتين تأكفلنا يعني بدأ عس إسرائيل مال أذاك أيه كوسي سعطة تاس تا حتى وح أي كن تي ااا إيه إسكو دعيو إسرائيل ما ضح ذي ذا إيه نتنياهو يحبناها حجرك اه وزير الدجال كا أيه حيسد وين كده حق راح ذي تلفيش كإسرائيل أي قناة سد حتى أنا ياشي جيب قلاف كجرا وح أوده قاعد ماي مركي وزير الدفاع جالنت وصل لما فلانا وقبحي شرعي لهايين قلاح وزيره ده وآيكا دو دايين سبب اللي حريرة. la taliyaashiisa oo laga hor istaagay inay galaan kaalihiisa iyo xoghaye ciidanba waa la xayiray taas oo ka duwan kaaliyaasha hubeysan ee netanyahu oo goobta joogay waxaa la arkaya gallant oo cod dheer ku qalinaya googi farigelinta shaqada kadib wuu isaga baxay saddex bilood ee dagaalka gaza uu socday khilaafka wuxa u ahaa mid joogto ah iyadoo netanyahu uu sidoo kale ee u cabsanayo in uu dhibaato kala kulmo xubnaha xagjirka ah iyo weliba ciidamada waxaana tani ay muujineysaa in israail dhexdeed xitaa ay isku maqan tahay oo dagaalka uu sii kala fogeeyey geysta kalena warbaahinta israail ayaa sheegtay in shan askari loo qaaday isbitaalka rambam kadib markii ay ku dhaawacmeen iska horimaad hubeysan oo goor dhow ka dhacay xadka waqooyi raadiyaha ciidamada israail ayaa sheegay in ay isha ku hayaan gantaalada laga soo tuuray koonfurta lubnaan dhinaca kalena bayaan kasoo baxay xisbullah ayaa lagu sheegay in gantaalo ay la beegsadeen saldhigyada madaafiicda israail ee khirbeed maar islamarkaana ay halkaasi ku gaareen duqeymo tosa geesta kale ciidamada israail ayaa isaga baxay deegaano bariga ka xiga magaalada deer albalax oo ku taal bartamaha marinka gaza waxaana ay kusoo beegmaysaa iyadoo duqeymo xoogan oo lala beegsaday magaalada ay ka dhasheen hasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac وريها الجزيرة يا صوش شيء إن لبق قف يكون إنتان كنا دعوة إيه من كوكا إسرائيل أجهزة تي موادين كوسك المجال ده أبا سان بريك خان يونس إيه كونفورت أمريكا كذا لأن كذا وكالة وركة أنا دول أي شيء تي إن إذا إيه ما إسرائيل هي سجب حين مجال المصدر أو كت على بريك الدير البلح يأجى لججله وده ده إسبتال على أقصى إسلام إيه مجال ده يحرده نصيرة برتمها أمريكا كذا ciidamada israaiil ayaa burbur weyn ku reebay goobihii ay isaga baxeen iyagoo gebi ahaanba burburiyay boqolaal guri iyadoo ay usii dheer tahay howlgallo ballaaran oo cagaf cagafyo ah inay ka sameeyeen wadooyinka halbowlaha u ah goobaha ay gudaha u galeen dhanka kale wariyaha aljaziire ayaa soo sheegay in ciidamada badbaadada israa'iil lix lix sagaal ay sii wadaan daabulidda askarta dhaawaca ah dagaalada ka socda bartamaha marinka gazana ku dhaawacmay waxaana waryaha uu tilmaamay in iskahorimaadyo la isku adeegsaday qoryaha darandooriga udhaca uu weli ka socdo xerada bureg ee ku taala bartamaha marinka gaza kaasoo udhaxeeya dagaalyahanada wax iskacaabinta falastiiniyiinta iyo askarta ciidamada gumaystaha israel geesta kalena janaalka todobaad ee isral ayaa sheegay in duqeen boqol daqiiqo ah ay ka bilaabatay israail si ay u taageerto dadka uxiran iska caabinta marinka gaza munaasabada boqolaad ee maalintii uu dagaalkan bilowday waa boqolka cishe markana bal daawadayaal aynu dul marno maadaama dagaalka boqol maalin uu jirsaday wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkan iyo tiricoob la sameeyey sida ay wax udhaceen dhimashada burburka maxaabiista la haysto iyo macluumaad dheeraada maadaama dagaalka gaza uu galay maalintii boqolaad iyadoo xili horeba loo diiwaan geliyay kii ugdaadinta badnaa uguna kasaaraha badnaa taariikhda tobanaankii sane ee udambeysay ayaa hadana khasaaraha dagaalka ka dhashay oo ay soo ururisay wakaalada wararka a b waxay kusheegtay sidan hadaan ku hormarno dhimashada falastiiniinta waxaa laga dilay oo gaza looga dilay adlabaaan kun todobaboqol iyo sided tirada waa ay kordheysa maadaama hadda duqeymo ay socdaan oo dhimasho badan lasoo sheegayo israaiil waxay dhankeeda sheegtay in laga dilay kuniyo saddex boqol tirada intaas wy ka badan tahay laakiin iyada ayaa sheegatay falastiiniyiinta lagu dilay daanta galbeed ee la haysta waa saddex boqol todobyo afartan qof burburka gazana haddaan eegno dhismayaasha gaza ee lagu burburiyay duqeynta israaiil waxay u dhaxeeyaan shan iyo afartan ilaa lixiyo konton boqolkiiba isbitaalada gaza ayaa qeyb ahaan shaqeynaya shan iyo toban kamida lixiyo soddon isbitaal oo ku yaala ama ku yaalay marinka gaza taas oo ka dhigan kalabar inay joojiyaan adeegyada xilli ay wajahayaan taariikhda dhaawacyadii ugu badnaa ebed dadka rayidka ah ee falastiiniinta ayaa wajahaya gaajo iyo xaalad bini-aadanimo midda ugu liidata iyadoo qofkii gaza jooga uu keliya hal waqti si dirqi a wax ku cuni karo iskuullada ay israaiil burburisay ee gazana waxaa lagu qiyaasay sagaal iyo lixdan boqolkiiba masaajida la burburiyey waa boqol laba iyo afartan masjid kaniisadaha la burburiyey waa saddex ambalaasyada waxyeelada soo gaartay waa boqol kob iyo labaatan ardayda dugsiga ka maqan waa lix boqol shan iyo labaatan kun oo arday dhaawacyadana hadii aanu eegno falastiiniyiinta gaza waxaa laga dhaawacay lixdan kun iyo shan qof tirada intaasi way ka badan tahay falastiiniyiinta kusugan daanta galbeed ee la haysto in ka badan afar kun ayaa dhaawaca wadarta dhaawacyada israaiil labayo toban kun afar boqol shaniyo toban askarta israil kaga dhaawacmay dagaalka taniyo todobadi octoober labo kun afar boqol lix iyo sagaashan askari askarta israail ee lagu dhaawacay inta uu socday howlgalka dhulka kun shan iyo siddeetan tirada isral aan marwalba sheegay dawd xasuusno tira intas ka badantlan wa iyaga soo gudbiyan waay waayahay dadka barakacay falastiiniiinta ku barakacday geza haldhibic sideed milyan oo qof israiiliyiintu ka barakacay xuduudaha waqooyi iyo koonfurta laba boqol sagaaliyo afartan kun laba boqol saddex iyo lixdan kunoo qof falastiniinta ku barakacday daanta galbeed waa kun labo boqol iyo sideed qof markana maxaabiista maxaabiis israiliyiinta ee xamas ay gacanta ku dhigtay tanyo todobadii oktober waa labo boqol iyo konton qof maxaabiista lasii daaya waa boqol koob iyo labaatan qof maxaabiista ku hartay waa boqol lix iyo soddon qof maxaabiistii lagu dilay ama ku dhintay iyagoo gacantagu jira amaas yani duqeymaha israiil ay fuliyeen awgood waa saddexiyo soddon qof maxaabiist falastiniin a ayaa lasii daayay intii lagu jiray xabajoojin toddobaadka socotay waa laba boqol iyo afartan qof ee kuna darso laba boqol y afrtan kaasy sii daayeen in ku dhow toban kun oo qofnawaay xabisteenaa arsteen waayahay bambooyinka lagu rida gaz waxaa lagu tuuray gaza sagaal iyo labaatan kun oo bambo rasaasiyo madaafiicah